magacaygu waa Cali Cabdi Xaaji Aadan waxaan ku noolay magaalada Hargeysa waxaan ahay xifladle farsamo gacmeed ka shaqeeya wallahi waxaan bilaabay xifladan waxaan bilaabay 12 sano ka hor meelaha cid ugu dhiirigelisay oo kalimeed jirin hay'ad marka dad qaadanaysay in farsamada gacanta waxa barto ayaan ku biiray marka taasaan adigu systemka hay'adda aan ku galay sidii baan ku bartay iyadoo shahaadadii wixiina la isiin baan adigu farsamadii markaan bartay anigu ka baxay masaan adigu suuqa galay sidii baan ku shaqeeyaa sidii baan wali alaana ku shaqeeyaa والله عقبات كلا horta ma lahayn laakiin waxana waa iska biro marar bay ku sareysaa waxa jira ilxamadu qiiq bay leedahay qiiqaasi marka qaar bidha ka gilaya oo indho ku xanuunayaan marka taana iyada hadii laga taxadiro la iska ilaaliyo iyadu waa iska caadi oo la iska ilaalin karaa marka caqabadeeda horta waa inta biraha ku jiray waxyaabaha sun bay caqabada leh إن شاء الله waxaan doonayaa mustaqbalka in aan ugu farsamaydan sii wato oo anigu waan meherad furto oo anigu halka ka sii wada farsamada dadkana wax sii baro anna meherada furto ka sii faa'iidan doona insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى كعبة شركة نقدر نسوي على كعبة عليكاب وحيد ماذا البابدي عيسو قد في كذا والبه ما شاء الله الباب ذو صدح قيبض الباب كانوا كلا وكير موت كلها مركا قارب القدين كرايو لسكريح كرا قفكو نوا كل بس دورتي سو هادو رموت وكحدا نوا عادي وكحدا كرا وسكدين كرا وسكريح كرا ما شاء الله وسووا كل بس ياله مركا كويك الفرمية انت وانا هنا dhalinyarada horta waxa oran lahaa wadanka horta shaqo la'aan ma jirto shaqo waleeyo farsamada gacanta ugu muhiimsan waxyaabaha lagu shaqeeyo waxa jira wadamo shisheeye dad inooga yimaado farsamo yaqaano shirkadaha dhismo kale soo qaataan oo farsamada gacanta kuwaasiba wadamo shisheeye baahiba loo doontaa